filmka ay ku bilaabanaya laba gaari oo isceersanaya iyadoona labadan burcad ah Vincent iyo Tweed ay ka cararayaan ba sirkaal kale oo booliis ah. Vincent wuxuu ahaa mid dhac soo geystay gaariga ayuuna si xawaare sare u wadayaa iyadoona sirkaalkii booliiska isagana ceersanayo. Si kastaba ha ahaatee si lama filaan ah Tweed xabad ayaa ku dhacaysa nasiib xuman halkaas uu ku dhimanaya. Vincent isla markiiba aad ayuu uga argagaxaya geerida saaxiibkiisa halkana isxabadan u dhaxaysa isaga iyo sirkaalkii booliiska ahaa ayaa ka bilaabanaya. Si lama filaan ah Vincent wuxuu halka ku dilaya sirkaalkii booliiska ahaa maadaama sirkaal booliis ah uu dileen Vincent wuxuu ku mataysanaya arrintan xabsi daa'in ah. Sanado badan kadibna Vincent aabihiisa Alex ayaa la soo wacaya isaguna lagu wargelinayo wiilkiisa Vincent in xabsiga la geliyey. Alex aad ayuu u argagaxayaa gaar ahaan kadib markuu ogaaday in wiilkiisa uu sirkaal booliis ah dilay isagoo aad ugu xunaya inta kadib soo aadaya xabsigii uu wiilkiisa ku xirnaa. Inkastoo labadooda in muddo ahba aysan kulmin, Alex magaalada California ayuu inta kadib soo aadaya. Intaas kadib wuxuu soo galay xabsiga uu wiilkiisa ku xirnaa isagoona baaritaanada xabsiga soo maraya. Si kastaba ha ahaatee kadib markuu la kulmay wiilkiisa Vincent wejigiisa farxad kama aysan muuqanin, labadoodana sanado fara badan isma aysan arkin. Si kastaba ha ahaatee iyadoo ay jireen dhammaan dhibaatooyinkan, Alex weli wuxuu ahaa mid jeclaa wiilkiisa, sidoo kalena wuxuu ahaa mid rabay inuu badbaadiyo wiilkiisa. Intaas kadib Alex wuxuu bilaabay in wiilkiisa uu weydiiyo xaaladda nololeed ee xabsiga. Vincent wuxuu inta kadib bilaabay inuu uga shakiyo nolosha xun ee gudaha xabsiga. Intaas kadib Alex wiilkiisii u soo bandhigaya qorshe uu uga baxsan karo xabsiga. Si kastaba ha ahaatee wadahadalkooda ayaa sii xumaanaya kadib markii Alex uu ka hadlo wax ku saabsan qoyskooda. Alex wuxuu ahaa nin aad adag oo hore uga tirsanaa ciidamada sida gaarka u tababaran maadaama uusan inta badan guriga iman jirin. Tani isfahamo ay qoyskiisa ka abuurtay. Ugu dambeyntii Vincent aad ayuu u caroonayaa wuxuuna u sheegayaa aabihiis uu halkan isaga tago. Dhanka kale waxaana la barayaa maxbuuskan oo Max lagu magacaabo. Max wuxuu hore uga tirsanaa ciidamada bambooyinka ee Los Angeles. Waqti xaadirkan wuxuu ahaa mid hurufariyay saraakiisha xabsiga iyadoona uu qorshe u ahaa in xabsiga laga sii daayo maadaama waqtigiisa dhammaystay. Si kastaba ha ahaatee saraakiishan kadib markii dib u tixraaceen dembiyadii uu hore u geystay, Max waxaa soo baxaysa in maxaabiis kala duwan uu gudaha xabsiga ku dilay. Inta badanna wuxuu ahaa mid gudaha xabsiga ka geysta dhibaato iyo qalalaaso maadaama ujeedadiisa bay ahayd inuu la wareego guud ahaan xabsiga. Si lama filaan ah Max koox la shaqaynaysa ee qalalaaso gudaha xabsiga ka bilaabaya. Waqti xaadirkana bambooyin kala duwan uu qaybaha xabsiga ku xiray ayaa qarxaya iyadoo dhammaan dhibaatooyinkan ay dhacaya. Max wuxuu bilaabaya koox la shaqaynaysa inuu ku amro in saraakiishan ay madaxa ka tugtaan. Dhanka kale ninkan oo Rook lagu magacaabo ayaa la wareegaya qaybta maamulka iyo wadahadalka isagana wuxuu ahaa mid ka mid ah kooxdii Max la shaqaynaysay. Intaas kadib Max mikrofoonka guud ee gudaha xabsiga ayuu qabsanaya isagoona intaa kadib maxaabiista gudaha xabsiga siinaya fursad ay kula shaqeeyaan isaga amaba ay kaga baxsadaanba xabsiga. Nasiib xumana waxaan ogaanaynaa Vincent aabihiisa Alex inuu ka mid yahayba dadkii ku xayirmay gudaha xabsiga. Max wuxuu amar ku bixinayaa ciidamadiisa in qof walba ka hor imaada ay dilaan. Intaas kadib muuqaal hanjabaad ah ayuu u duubay ciidamada dowladda. Gudaha muuqaalka wuxuu ku dalbanayaa in lix ka mid ah kooxdiisa laga sii daayo xabsiga si shuruud la'aan ah, sidoo kalena wuxuu u raacinayaa haddii dalabkiisa ay diidaan inuu qarxin doono bambooyin aad u fara badan. Ugu dambeyntiina muddo lix sac ayuu siinayaa dowladda si dalabkiisa loo fuliyo. Iyadoo xaaladda sidan u cakiran, Alex wuxuu arkayaa nin sirkaal iska dhigaya oo ka tirsanaa ciidamada Max. Isla markii uu fahmay Alex wuxuu iska dhigayaa qof daciif ah isaguna ka dalban in isbitaalka uu geeyo, qaab caqliyaysan inuu ku dilayaa ninkan iska dhigayay ilaalada xabsiga. Intaas kadib wuxuu la wareegayaa dhammaan hubkiisa isagoona qol kale soo aadaya. Bannaanka xabsiga sirkaalkan oo Jaas lagu magacaabay ciidamadiisa ee halkaa imanaya. Gudaha xabsiga waxaa jiray maxaabiis kala duwan oo aan baxsanin kuwaasoona go'aansaday in Max ay la shaqeeyaan. Nasiib xumana marka maxbuuskan uu caddeeyey in daacad uu noqon doono Max una shaqeyn doono, si lama filaana Max wuxuu bilaabay in ninkan uu nafta dhaafiyo si markaa u cabsigeliyo maxaabiista kale kaasoona Vincent uu ku jiray. Intaa kadib wuxuu ku amray inay aadaan qaybta keedka hubka ee gudaha xabsiga. Vincent maadaama uu ogaa halka hubka uu ku keydsan yahay isaga ayaa hogaamiye u noqonaya kooxdan. Bannaanka xabsiga Jaas wuxuu mikrofoon kula hadlayaa dhammaan maxaabiista gudaha ku jirta, sidoo kalena cod dheer ayuu Max ugu sheegaya in dalabkiisa ay waqti qaadanayso. Alex isla markii hadalka maqlay wuxuu bilaabay in sirkaalkan Jaas uu waco maadaama ay hore isu yaqaaneen. Intaas kadib Jaas ayuu ka dhaadhicinayaa inuusan u sameynin dalabka Max uu dalbaday, isaga ayaana u ballan qaaday inuu ka adkaanayo dhammaan ciidamada gudaha maamulaya. Intaas kadib wuxuu bilaabay in midmada uu dilo ciidamadii caawinaysay Max. Dhanka kale Vincent waxaa u suurgalay si inuu furo qaybta keydka ee hubka. Maxaabiista waxay bilaabeen in halka ay ka soo qaataan hub walba ay doonayaan. Ugu horreyn Vincent ma uusan doonin in hub uu qaato, si kastaba ha ahaatee Rook ayaa ku qancinaya in hubkiisa uu qaato. Dhanka kale Max wuxuu bilaabay in sirkaalkii Jaas uu qiyaamay isagoon xabadaha dhulka u ridaya si markaa uga dhigo inuu dilayaba qof maxbuus ah. Tanina Max cadaadaysi uu booliiska ku saaraya si markaa dalabkiisa loo fuliyo. Si kastaba ha ahaatee Max kama uusan warqabin in Alex uu bambooyinka qaac u adeegsaday ba ciidamadiisa. Alex isagoo kaliya mindi adeegsanay wuxuu dilaya laba ka mid ah ciidamada Max ku salaawo gudaha maamulka xabsiga. Waqti xaadirkan Max Vincent iyo la shakaysanaya. Vincent wuxuu uga shakaynayaa taariikh nololeedkiisii hore,
sheekada wadana ninkan ay ka soo dhaxgalay kaasoo ku qeylanaya in laba ka mid ah ciidamadiisa la dilay durbadiina Max uu bilaabay in sarkaalkii Jaas uu isagoon ku eedeenay in dilkaas uu isaga geystay Jaas isagoo arinta ka jawaab celinay wuxuu bilaabay in Alakas uu durbadii buuco Alakas wuxuu ku adkaysanay inuu samarna ka soo bixin gudaha xabsiga maadaama wiilkiisa Vincent uu gudaha xabsiga ku xayirna gudaha xabsiga wax walba wuxuu ahay mid aad u cakiran Max wuxuu ballanqaaday kooxdii la shaqeynaysay ninkii soo dilay Alakas inuu siinayo lacag ka badan $500,000 maadaama Alakas uu ahaa ninka ku dhaxdhumanayo ayaga hadliyana ciidamadiisa isla waqtigan Alakas wuxuu arkay qol ay ku jireen meedadka dadkii uu maxbuus ahaan u haystay Max isaga oo aad u yaaban inuu isla markiiba bilaabayo in Jaas uu waco isla markaana wuxuu ku wargelinayaa wixii uu arkay intaas kadib salaama flana askari kale oo Max u shaqeynaya ka hor imanaya labadoodan isla markiiba dagaal adag ayaa ka dhex bilaabanaya danka kale Jaas wuxuu bilaabay in Max uu isagoona u sheegay inuu ogyahay wax walba ka dhacaya gudaha xabsiga sidoo kale wuxuu u raacay inuu ogyahay inuu dilay ba dhamaan dadkii uu maxbuus ahaanta u haystay Max arintana walwal iyo jahwareer ee Max ku abuureysa inta lagu jiray dagaalka Vincent iyo ahbihiisa Alakas way kulmayaan labadoodan kadib markay isgarteen wada hadal ay dhaxdooda ka bilaabanaya Alakas wuxuu isku dayay in wiilkiisa uu ka dhaadhiciyo in Max uu ka soo fogaado maadaama uu yahay gangster awood badan ee booliskan raadinayaan si kastaba ahaatee Vincent kuma isan socon hadalka aabihiisa kaliyana waxa ku qufulna amarkii uu Max hore u sii kaasoon ahaa in Alakas ay dilaan tanina waxa ku sababaysa in doodku la dhaxdooda ka bilaabato oo ugu dambeyntii Vincent xabad iyo aabihiisa lugta uga dhufanaya isla markaana wuxuu siinayaa fursad uu halkan isaga baxsado Alakas iyadoo lugtiisa ay dhiigaysay oo qolka la soo galaya isla markaana wuxuu isku dayaa in xabadii lugta ka gashay uu iska saaro intaas kadib faashad iyo dhiig isaga duwaya si markaa dhiig badan aysan uga bixin xoogaa kadib isaga iyo Max waxay ku wada xiriirayaan foonayaha ciidamada Max wuxuu dareemay in Alakas uu doonayo mid ka mid ah maxaabiista inuu ka badbaadiyo xabsiga si kastaba ahaatee ma uusan ogol in qofkaas uu Vincent yahay Alakas markale Jaas ayaa soo wacay waxaana lagu wargelinayaa in ciidamada sida gaarka u toobanay gudaha xabsiga soo galeen tani awgana wuxuu ku qasbanaanay in wiilkiisa Vincent uu isaga badbaadiyo kor intaasan ciidamada soo gaarin inkastoo uu dhaawac ahaadan waxa u suurgalay ciidamada kale ee Max difaacayay marka uu ka adkaaday ciidamadan Alakas waxay iswajahayaan ninkii awoodda badnaa Rook labadoodana dagaal gacanta ay isla galayaan ayagoon hubka meel iska dhigaya dagaalkan wuxuu ahaa mid aad u adka maadaama Alakas ay lugta dhaawac ka ahayd haddana uu dagaalamayay Alakas isagoo xaaladan ku sugan haddana ma uusan is dhiibin maadaama uu hore u haystay tababar ciidan oo military ah waxa uu suurgalay in Rook uu si fudud uga adkaado dhanka kale sarkaalkii booliska ahaa Jaas Max uu qorshe u dagayaa isagoon u sheegay in helicopter uu qaybta sare ee dhismaha ugu diyaariyay marka Max uu arinta maqlay isla markiiba qaybta sare uu soo aadaya intaas kadib isaga iyo Vincent ayaa qaybta sare soo aadaya isla markaana wuxuu bilaabay in Vincent uu biskoolad ku qabto maadaama uu ka shakisanaa in Alakas uu doonayo inuu badbaadiyo isaga Vincent wuxuu xaqiijinayaa inuusan aqoon Alakas waxa uu sameynayo isaga si uu xaqiijin in Vincent ay arintan dhab ka tahay biskooladii uu dhiibay intaas kadib Vincent markuu ka labalabay Max Vincent waa uu aaminayaa ugu dambeyntii Max markuu isku diyaariyay in helicopter-ka uu fuulo si lama filaan ah Alakas ayaa soo muuqanaya ujeedkiisan waxay ahayd in wiilkiisa Vincent uu ka reebo Max isagoon waqti iska dhuminin Alakas uu garabka ka tooganaya Vincent isla markiiba dhinac aabihiisa uu carraya isagoona garab istaagaya Max waxa u suurgalay inuu qabsado jaranjarada helicopter-ka si kastaba ahaatee Alakas oo qori adeegsanaya ay halka ugu dambeyntii ku tooganaya nasiib xumana Max isagoo jaranjarada helicopter-ka haysta uu halka ku dhimanaya dhamaadka filmka Jaas wuxuu go'aansanayaa in Vincent uu markale xabsiga dib ugu celinin maadaama isagay aabihiisa Alakas ay ka hortageen ba in Max uu dhibaatooyinka geysto gudaha xabsiga ugu dambeyntiina halkaas uu filmkani ku dhammaanaya hadaba si ku sugan muuqaalada noocan oo kale subscribe sidoo kale gambeelka fursad mar u noqoto daawadaha ugu horeeya sidoo kale aksar muuqaal ku wax badan naga caawinaysa mahadsanid.